so wada jirno nolosha weel soo ahay maxaa laba wacad galo qulubta jacayl ku weyn xurmada ku waraabiyo muxibo ugu soo wanqalay ahay wada dhaba ahayn maxaa caashaqa warkiisa soo maray waayo badan soo wada jirno nolosha weel soo ahay maxaa laba wacad galo qulubta jacayl ku weyn xurmada ku waraabiyo muxibo ugu soo wanqalay ahay wada dhaba ahayn maxaa caashaqa warkiisa soo maray waayo badan ma jiro wadka ruux hortii waayeelka noqdaa xubiga tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegay qof weynani ma tihid ma jiro wadka ruux hortii waayeelka noqdaa xubiga tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegay qof weynani ma tihid weydiiniya male su'aal su'aal inaad tahay waaya arag xiskaygani waab kulo tan iyo waagaan ku rabay maxaa kugu weexday oo waraqo jacayl ah qoray maxaa wadnayaal sawiray maxaa weedhaha kalgacal farwaaweyn kugu dhigay weydiiniya male su'aal inaad tahay waaya arag iskaygani waabo tan iyo waagaan ku rabay maxaa kugu weexday oo waraqo jacayla qoray maxaa wadnayaal sawiray maxaa weedhaha kalgacal warwaaweyn kugu dhigay ma jiro wadka ruux hortii waayeelka noqdaa xubiga tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegay qof weynani ma tihid ma jiro wadka ruux hortii waayeelka noqdaa xubiga tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegay qof weynani ma tihid ma jiro wadka ruux hortii waayeelka noqdaa xubiga tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegay qof weynani ma tihid